maalinta aan horta waa maalin qaali ah, iskama imaanin 8 Maarso la dhahayo. Waxay ku timid ee ku baxday haween ee u badnaayeen Yurub oo isugu yimid Copenhagen 8 Maarso. Waxay u qaateen maalinta haweenka inay noqoto. Weliba waxaa soo jeedisay naag Jarmal aheyd oo madax ka aheyd xafiiska xisbiga Democratic Party la dhaho, Social Democratic Party la dhaho, aa soo jeedisay. Sababtay u soo qaadatana waxay ahayd 8 Maarso 2017-kii aa haween warshada ka shaqeeya oo raash ah aa la canaaday, oo shaqadii lagu canaaday, oo ninkii iyadoo isku shaqo qabanaya iyadiina wax yar loo tuuray, ninkiina wax fiican la siiyey, shaqadii ay ka fadhiisteen. Marka shaqadii markay ka fadhiisteenna waa la ogaaday culayska ay lahaayeen. Maalintaas ay shaqada ka fadhiisteen, ay xuquuqdooda u doodeen, maalintaasay la magac baxday oo loo qaaday. Maanta marka adduunka oo dhan waa looga dabaaldegooyaa. Hal ku dhega lagu shaqaynayana waxa waaye 1996-dii markay haweenka isu yimaadeen, waxaa la go'aansaday sanad kasta in hal ku dheg la sameeyo. Sanadkii ugu horreeyay waxaa la sameeyey hal ku dhega raadinta horumarka iyo la dagaalanka dib u dhaca ee haweenka, in la xasuustana wixii horumar ahaa oo la gaaray, lana sameeyo qorshihii looga bixi lahaa wixii xumaa. Kaasuu ahaa hal ku dhegii. Maanta muxuu u yahay adduunka? Adduunku wuxuu u yahay in la baabi'iyo xashaga, in nimanka loo eexdo, naagahana laga tago xashadaas, in la baabi'iyo ama in naagaha loo hiiliyo oo nimanka laga eexdo inaysan dhicin oo la wada baabi'iyo. Taas waaye adduunka maanta waxa ka jirta oo la dhaho muxuu ahay break the biasy. Laakiinse annaga waxaa nooga weyn maanta abaaraha iyo dhibaatada na haysato. Marka waxaan leenahay waa maalintaan la dirirreynay, ma aha aan kaalmeynayno dadka abaaraha haysta. Maxaa yeele sanad kasta haddaan kaalmo leh ku jirno iyo lacag aruuris, oo sanad kastana ay abaartii imaanayso, dhibaatada waa inagu soo badane. Hal ku dhageenno inuu noqdo saa uga baxnaa abaarahan. In laga shaqeeyo waaye sidii looga bixi lahaa abaarahan. Maxaa annaga keliya East Africa, Ethiopia iyo Soomaaliya iyo dhankan maxaa ku koobay? Maalin Ilaah keena sanad kasta abaaraha, oo adduunkii kale uu uga baxay. Waa inaa haweenku marka ay ka shaqeeyaan wasaaradda qorsheynta dhaqaalaha, ay keenta la fiiriyo dhaqaalo kale aan raadino, sidaan abaaraha uga bixinay, sidaan biyahan roobka nooda ee tirada badan ee intaas kumaan kun mitir kuubi eh ee badda ku dhacaysa, si aan u cushan lahayn aan ka shaqeyno, inaan ka fakarno waa si abaartan ay nooga ba'do. Maanta annaga waxaan la yidhi guulihii la gaaray ha loo dabaaldego, ku wixii kalena ha loo qorshaysto oo dhibaataysna. Marka abaarahana aan saas ugu qorshaysano, guulihii ha la gaaro u dabaaldegaydana waxaa ugu horreeya 1956-dii sharcigii doorashada ee soo baxay wuxuu dhahayay haweeneydu ma codayn karto, naagta ma codayn karto, 21 sano qofkii jira ma codayn karo oo waayar yahay. Haweenka Soomaaliyeed doorashadii ugu horreysana aysan codaynin. Laakiin annaga hooyooyinkeen, gabdho badan oo halkan fadhiyana ee ayeeyooyinkood yihiin, dadaalkii ay maalintaas bilaabeen, sharcigii ku xiga waxay ku dhigeen in haweenku codayn karaan. Dadaalkaasay soo sameeyeen. Annaga maxaa nalaga rabaa hadda? Waxaan sameynay inaan codayno iska dhaafe, oo iyagu ay noo soo gogol xaareen in aan ka mid noqonay golihii sharci jidejinta, ama ha yaraatee ama ha badnaatee. Tallaabadaasaan qaadnay, tallaabada ku xigta iyo waxaa kaloo la qaaday tallaabo golaha wasiirada aan uga qayb galno, oo at least aan soo dhaweeno meesha wax lagu go'aaminayo aan nimar. Maxaana laga rabaa hadda inaan ka shaqeyno sidaa hogaaminta uga qayb qaadan lahayd? 7 nin oo fariisanaysa oo maalin kasta go'aanka beenta noo gaaraya, haddana ayaga isku dhaqaayaan inaan dhexdooda fariisano waa inaan ka shaqeyno. Taas in laga shaqeeyo waxa waaye inaan dhaqaalaha ka shaqeyno, ma ahan inaan maalin kasta qoondo raadino. Qoondoy ha nala siiyo. Waxaan leenahay waa nalama siinayo sharci aan sanka ka gelino baarlamaanka soo socda,
oo ka hadlaya haweenka ama dhahay boqolkiiba soddon ay leeyihiin keligooda aan u tartamaayo ama dhahayo intaasoo kursi oo kaydka haweenka iskale cid kale ka hadli karta mada sharci dhahaya haddaanaan soo saarin oo aanaan baarlamaanka ka saxiixin weligeed saarin jiro inkastoo sharci danba aan la qaadanno haddana nin kasta dantiisa uu jaarka kala soo baxo wuxuu rabo wax iska celiyi jirin inaan iska celinno oon dhahno sharcigu ha shaqeeyo runaan idiin sheegaa hadduu sharcigu shaqeeyo haweenku waa guulaysanayaan laakiin haddii sharciga jaarka la geliyo haweenku ma guulaysanayaan saa inaan ka shaqeyno waa waddankeena dastuurka iyo shuruucda ku xigtaba inay shaqo galaan tan kaloon ka shaqeynayna waxaa sodonka intaan iska dayno gabdho xirfadayaala aan soo inaan tababarno inay gabdho soo baxaan gabdho dhaqaalaha ka shaqeeya gabdho muxuu ahay ka shaqeeya diinta ka shaqeeya gabdho ka shaqeeya cadaaladda gabdho ka shaqeeya warshadaha gabdho ka shaqeeya xisaabaadka ah meel kasta oo laga shaqeeya in la yidhaahdo war gabadhaas aa u baahanahay meeday taftar markii la galo ee ayadu soo baxdo taasna inaan ka shaqeyno waa jaranjaro aan war ku gaari karno ilaah eedalkiisa waxaan ka rajaynaynaa dowlad cadaalad ah nidaam fiican taasoo shuruucda fulisa taasoo dhaqaalaha horumarisa taasoo dhista dowladnimada oo daadejisa dowladnimada taasoo noo keenta dowladaa keeni karta inaan dib u heshiisiin la tago dab u heshiisiin in laysku tago arrimahaasoo dhanna haddaan haweenkeenna isqabsano waa ku dadaalaynaa ayeeyooyinkiin iyo hooyooyinkeen waa soo shaqeeyeen sharci la yidhi ma codayn karta haweenta ee gaarsiiya inay codayaan annakana shaqo adagaa nalaga raba maanta batuulo waa ku calool xumooda se u heshay nalama dhegaysanayo ninkii soo istaaga hadduu wasiir jaamac hadduu inta soo istaaga u fiirsado haweenku waa lafdhabar waa kuwii wax qabtay waa kuwii kan sameeyey aaldhahaa laakiin markay runta tahay iyo xisaabtanka waxba ma quuraan waxba ma quuraan waa wax ay hore u lahaayeen waxaa leedahayna si sahla ma ku bixinaysa laakiin aqoon iyo karti aan ku bixinaynaa.